kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale iyo barnaamijki xog waran wuduucan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ama ku soo qaadanaynaa dagaalka maalintii 18aad ka socda magaalada Laascaanood ee maamulka SSC dagaalkaas waxa isku horfadhiya jabhada SSC Sool Sanaag iyo Cayn iyo ciidamada militariga ee Soomaaliland khasaare naf iyo maalba lagu geystay waxa inoo xog waramaya soo naydeyndey xaaladu meesha ay hadda maraysay iyo guudmar guud wariye Maxamedin Xarago sidoo xarago Cabdiraxmaan waad baad u mahadsantahay saaxiibey waan dhowahay seen ogsoonahay magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyay waxay la dareystay xaalad dagaal taasoo dhaxaysa dadka deegaanka iyo ciidamo la baxay xoreynta gobolada SSC oo jabhada iyo militariga Soomaaliland oo dhana marka saaka ama maanta dagaaladii ugu weynaa ayaa ka dhacay magaalada kuwaasoo ay ciidamada Soomaaliland ay tuxeymo kala duwan ay magaalada ka geysteen tuxeymahaasi waxaa la soo warinayaa in goobo aanan horey ayna uga dhicin ayna khasaaraha u gaarin amaba aynan duxeymahaas ayna horey u gaarin inay gaareen goobaha waxaa ka mid ah faras magaalada goobo ka mid ah faras magaalada kuwaasoo aynu khasaare kala duwan oo ka dhashay marka duxeymaha waqtigii hore sida aynu ogsoonahay goobaha caafimaadka iyo dhismayaasha ayay la beegsanayeen wajahad bay haysatay haddana wajahad kale u wareegtay ha maxaa sababay markaa inay wajahad haysatay wajahad kale u gudubtay iyadoo oo shalay dagaal saddex geesood ah oo culus ay ciidamada Soomaaliland soo qaadeen kadibna iska caabin la kulmeen ma horey bay u soo durkeen ma maxaa say waxna ma hubaan hubkii hore ahayn bay haystaan maxaa sababa leh in deegaankii hore uu dagaal ka soo durko waxaad moodaa in duqeymaha inuu sii xoojinayo Muuse Biixi iyo ciidamada ka amar qaata waxa la soo warinayaa ciidamada ka baxsan magaalada aan joogin labada dhinac maanta wax dagaal ma dhaxmarin laakiin duqeymaha magaalada ayaad moodaa inay sii xoojinaya taasna waxay u muuqataa in weli awood di ay Soomaaliland isbidaysay ahayd inay xog ku qabsato dadka shacabka in rajo kaga jirto taas awgeedna ay sii xoojinayso duqeymaha ay la beegsanayso goobaha ay dadka raidkii ku sugan yihiin waxaa jirtay waan labada dhan la waday oo Muuse Biixi uu ku dhawaaqay taas ma afka baarkiisa wax mid dhala ma yeelan miya Cabdiraxmaan oo saan ogsoonahay bishan ku guda jiray February 10-keedii xukuumadda Soomaaliland oo madaxweynuhu horkacay waxay ku dhawaaqeen in xabad joojin bila shuruud la joojinayo aroortii la rabay inay dhaqan gasho dagaalkii weynaa ayaa magaalada ka qarxay kaasoo lagu laayay dad maatiya iyo sidoo kale dhakhaatiir ku sugnaa goobaha xarumaha caafimaadka ee dadka daweynaya oo si bareer loogu beegsado khasaare baan ku dhashay waxaan ogsoonahay oo kale inta daba socday in baaqiyada caalamka beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka ee Soomaaliland iyo guud ahaanba in loogu baaqayay in miska wada hadalka lagu soo laabto taasi waxaad moodaa in uu aynan ahayn kuwa taaba galay uu Muuse Biixi oo dabcan ay dadku ku xasuustaan inuu yahay nin askari oo amaradiisu aad ugu yihiin inuu go'aankiisii ahaa in dagaal uu ku qaado magaalada uu xukuma qooniyay inuu isagu ku calooladayay uu wali sii wado waxaa jira odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Soomaaliland inay ku kala qaybsan yihiin dagaalkan Laascaanood sidoo kale baarlamaanka uu ku kala qaybsan yahay midaas saameyn intee le'eg beelaha wax cadaadis ah laakiin Muuse ku keeni karta Muuse horta dhibaatada ugu weyn ee dhaxda ka dabaalanaya qaran la soo dhisayay ama iyagu jamhuuriyadda iskood ugu dhawaaqay inay madax bannaan tahay oo dunida kaga gadayeen xurriyad ay u raadinayeen madax bannaani iyo ictiraaf bad muddo in 2023 uu gabi ahaanba soo afjaray marka culaysyo badan oo beesha caalamka iyo gudahaaba kaga imanaya waxa ogsoonahay Soomaaliland iyo gudahaanba Soomaaliya marka ka hadlayno waxa wax lagu qaybsada nidaamka beelaha marka waa wax la wada leeyahay marka beesha imika waxaa si toos u taageersan ama taabacsan Muuse waa beeshu soo ka dhashay inta kale beelaha Soomaaliland ka soo horjeeda way ka fikir duwan waxaan ogsoonahay inuu waqtiyo kala duwan uu isticmaalay luqad dagaalku isticmaalay luqad waan waan oo dhahay dad erga abaan u direynaa gobolka si odayaasha 33 ergada ah ee odayaasha 33 gobolada SSC ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood si ay ula soo xajoodaan isla markaana nabad loogu soo dabaalo gobolka xisadana ay loogu soo dhameeyo si afkarado wada hadala taas odayaashu
بيون موقف كود ويعدين ما بدنا نلعب ولا ذا كله إس سي وقبل ذا السنة واحد شيء جن نرجعون موسى وصادرين نظام كي هذا الكلام وصدعت كاهين وضياش اللي فتود واحد على الحمك موجينين هذي أي تجمع بمشى إن موسى وصنع هين قبسوه مية وقان كي صوست واحد رقي وواحد إرجع أي وانوان ونتديار واحد إن مرحبًا أرجعني إنه تجعل كيس ده كوس أضاء إن سومالی دنده داد اسکود احیانا و دادالاتی ایتهای معمولاً معمولاً دریسلاه ایچیان یعنی محل سادالن کره حال کدوم دولت فدرال کی این فرقگلیسو معمول کنید دلاینی اکچوگا دور نوعی بک خدان کره اینگو معمولاً دیدیس و دریسلاه میشه دگل کس عدو حلله یعنی دور کی لگ خدان کره برتا عبدالرحمن و عرمن اکسن دیابت دوگو وین ایم که لا لجوا ولا عصينها وحوي بركة عدد كدجال كوك بركة عيا. قرمة مدور بحين صار سارتي وحشيك تي إن بقول يسديت ندد جاري كوك بركة عين دجال كان إنتو بالوضي بقول يسديت نكون ندد جاري نكوك بركة عين. هذا لسان قرمة مدور بحين توه حكوش شيء إن معلم قول بكون قف أي بركة عين دت كاس إنتو أبداً يوحى كوسوا بركة عين سدى وربحين توه حكوش شيء دلك يتوبيا كرهان قبل كدور له. حلل ملها ودقال كقصة عضو بودت كاسين تبدن أي قصة بركة عن نهاية أقابل سن قحطي جيون السعر روح الشكتي إن دت كني أي حالة نورلد وأدو درنا وشيء كران مدام قبل لا جيس كأفريقيا مركو لا ده لا دعين أبار يو حيابة استبع مصيبة ينو استبع سعودي تاس إتال كده نا إن دت كاسين إن إني مجنجلية يو سودوين أكهلان دت يغلفتو دو نورشود لا ده لا دعي دت كلوك سوق حي قرابة بدو واحد شكتوا كلا إن عواقب ما ده تقال كذا لان كرتوا مسؤولكي يا مسبح يقويس كيسة يترياشي إن ودو إدلا ترنس سكان مركز سياسة دهان لا تشارن شكرًا استقال كاس إن المسؤولية دقادة دونان واحد شكرًا وكلا إن حرية حجرات دكوا سرقي حمنا ومدحينه كم دي هاي يقويس كيسة يتريال عادة كا يسياسيين كلا حلو بهن السوشيرة إن أي سوريا دا يوحى كده شا تون كلاس صار دهنا وقف كده مركز قرمة بدو بس هاس بي يقول وقت هذا كوكو هذا يشجعن سومالي وكله يقول فتو ده كهذا إنه حي يشجعن وعدين إن دقال كود حي ده شعبه وربيتان كود هاي ربط حكومة المسبحين أفتو بتو يجو مركز وتجن سومالوين يو سوريا أي من مدى سومالي أي أي سعر النهاية أنا ما وتجن ب العبرون ربیتان کود لذتی دنیای تا سوالیت کن نگانه است این هدال دی یو بهین دی ای شرکی شرکت حافظی دی یو استیمنتی دی استبصعت که حکومت دوای کو بهینی سی برای بخش دی یو ورفدیان دایوشه که سه این ایدام که صوت لابی دان تا یو بودن یا ایدام دولت فدرال کی استی دوکل ارگی حساب ایشه که این دگال کل چرند تاسی سومالی دنچره دو فریا قرمز دو وح کعدی شرک اینو نوح حبايراتي ان سجيرن وحي وحدات كلها ان سجيرو دادك شعبك وربيتان كودا حكومة دو عيافتو بي سومن ايتاي ان حقاك قاد بو ماتيني كاس وحوا هام ايدين حراو انو وحو ورمي حالا دي وقود بي ايو حيابا كو حيران تقال كمالين تيس دي تونات كاسو دا مغالا دا لاسعانو اتاني برنامجي كان ايسوسو نغود دوننا وحان مكبيتو بينا سلاسي النبت جليو